nabaday kulanti haboon daawadayaal ku soo dhawaada waraysi kooban oo khadka asuumka kula yeelan doona aqoonyahan Cabdiwahaab Sancawl oo ah dhaqaaleyahan ku sugan dalka Sweden. Cabdiwahaab ku soo dhow telefishinka CBA. Maxaa sababay ayaad isleeday waqti xaadirkan sare uu kaca ku yimid qiimaha miciishada Soomaaliland? Aad baad u mahadsan tahay kor u kaca miciishada ku yimid Soomaaliland. Arrimo badan oo isasaaran ayaa loo aanayn karaa. Horta waxaa ka mid ah adduunkii laba sano waxaa xanuunkii koronaha ayaa adduunkii khalkhaliyey. Wax soo saarkii adduunka iyo hadday Asia noqoto, hadday Yurub noqoto, waxa dhacay in lockdown muddo dheer la geliyey, warshadihii wax soo saarkii iyo shaqaale dhimis ayaa ku socday laba sano. Marka markii xaggan adduunkan weska ama Yurub ama America markii ay heleen tallaalkii rajaa timid, marka dib waxa kusoo noqday baahidii baa dib usoo noqotay. Marka waxaa isdhaafay baahidii oo dadkii markii la tallaalay ilaa bishii 8-aad koronihii uu yaraaday adduunka. Markaas dhaqaalihii marka dowladihiina waxay sameeyeen lacaga fara badan ayay bixiyeen oo garanaysaa si dhaqaaluhu ku socdo. Marka waxaa bilaabmay baahidii ama dhimaandkii baa cirka maray, waxaa adkaatay oo problem noqotay in supply ama wax soo saarkii oo muddo badan habacsanaa oo warshadihii fadhiisteen oo shaqaalihii la dhimay iyo waxay isqaban waayey baahidii markuu la soo booday. Marka waxaa dhacay adduunkii wax la dhaahdo supply chain crisis, waayo adduunku isku xiran yahay. Marka waxaa qodoradii iyo wixii baa isfuulay. Markii dambe waxaa adkaatay maraakiibtii iyo isku gudubkii iyo containeradii baa adduunka ka yaraaday. Waxaa kaloo taasi la laabtay solkii energy-ga oo adduunka ku socday oo isna qaabiyoobay. Waxaa ka mid ahayd waxyaabahan laga soo saari jiray la yidhaahdo non-renewable energy-ga ama ha noqoto kan la qodo ama ha noqoto dhagaxan wax kasta ha noqotay isna karoonihii baa kala gooyey. Markii hore waxay warshaduhu markii hore ku tiirsanaayeen labadaba renewable-ka ma energy-ga hawada oo kale oo yurub ka yaraaday. Marka arrimahaasoo dhan waxay isbiirsadeen in shidaal kala qaaliyoobo, maraakiib la waayo iyo supply-gii adduunka ka yaraaday, shaqaalihii warshadihii ku adkaaday dib in isu soo abaabulaan. Marka taasoo adduunka oo dhan bay ku samaysay wax la yidhaahdo sixirbar. Marka Soomaalilandna taasun bay ka mid tahay kolley inagu de dowladuhu way caawiyo sixirbar ama ay la dagaalamaan, inagu de wax badanna kama hayno, xog fara badanna lagama hayo, waxaa jira de ganacsi aanan xakama lahayn ayaa inaga inoo dheer. Marka adigu taasaa ayaa marka hore keentay ganacsato roodhidu waxay isku dhaarsadeen inay sare u qaadaan qiimaha miciishada. Tallaabadaasi ganacsatadu ay qaadeen maxaa ka dhalan karaa? Xukuumaddase maxaa ay samayn kartaa si ay u xadido qiimaha miciishada ee maalinba maalinta kasii dambeysa kor u sii kacaya? Okay, horta arrintan roodhidu la isku dhaarsaday sharciyan iyo mabdaiyan waa horta waxaa ka mamnuuca in dadku inay magaranaysaa ama ganacsi intay dad isu yimaadaan ay isdhaarsadaan oo ganacsi ay u heshiyaan qiimo. Qiimahana in suuqu gooya ayaa muhiima distorkeenana wax ku taala inuu ganacsigu xor noqdo. Arrintan waxaa la yidhaahdaa afka qalaad kirtiyani baa la yidhaahdaa. Markii group ganacsiyiintii isu tagaan ay qiimo goostaan waa mamnuuc, waa wax u eeg wax manufliga u eeg. Arrintaasu sharciyan marka la eego iyo mabdaiyanba waa qalad. Laakiinse iyagu bar dhibaatadooda in la darsaa muhiima iyagu doodooda waxay ku doodeen in daqiiqdana nagu qaaliyooday materialku qaaliyoobay iyo in hay-ad la kabo oo Kuwait u leeyahay in warshad ay keeneen taas oo kharashka laga kabo oo suuqii ku cidhiidhiday. Marka in doodooda la dhageystana meesha gar bay leeyihiin waa muhiim, waana qaladay inay isdhaafsadaan. Laakiinse xaaladahan oo kale markay timaado fulinido kale waxay ka mid tahay quuta daruuri waxyaabaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Dowladuhu laba xaalood bay u karaan, laba arrimood bay sameeyaan. Markay arrintan kale dhacdo, dowladdu waxay ka mas-uul tahay dowladuhu waxyaabaha quuta daruuriga stable food kalena inay ilaaliyaan waa waajibka ugu sareeya. Dowladaha lacag haysta xaaladan oo kale, dad horta marka hore shirkadu waa macaashtoon, waxaa la darsayaa kharashka material cost-ka, cost structure-ka, cost-koodu si u yaalo. Cost-ka rudhido kale waxaa ka mid ah xabdi rudhido in la saaro, soo saaro wax ka mid ah daqiiqda waa number one waxyaabaha u badan ee laga sameeyo. Waxaa soo raaca shidaalkii mashiinadii, waxaa soo raaca waxyaabaha kale ee magaranaysa saliidaha iyo kimikalka lagu sameeyo. Waxaa muhiima horta in la darso, dowladu way darsaan koska. Marka halkii qiimo sare u kacu kaga yimi xaggooda,
عبدو هم الله أن إنكريا حالاً إمك كتاجن جن عصت داسه إنه قيب وين كلي هاي حنوك كوفيد 19 الدنيا سين أجن هاي وسامين كوي يشدين على قاله ين رشبة. سين صوش يعني سامين قوي وبلي ملك هاري تفيد وقاعد صار واحد كوش يعني سواش يقرا إن أنت ويد بدي نقتني أو سحر بر وملك استعستو وورشدي هي شغال على مي. حصصار كي يراضي لبدي سنين لونك الوتشري يو وحي يور لقب حيمي من كي نغطي باهدي وغطي يدو الذي يور لعقب فرقنا سود جاي ايا وحي استعفيسا سوش يعني باهدي سألاي باهدي يو حصصار كي وكا تصوح حصلاو تي سحر البر هل كان يورم بوا كتلا دون كون سحر البر رايك بوا كتلا ملك سنو كتلا إنه تاساي سحر البر الواد معيشة دخلق عدين كمي دار كوفيد 19 كو كميت ارنتاس وقلكيبا ان كونتو وكميت لكن سي وحوي قناعه انا حكمسنين ودولتو انا حكمين يي وحي جيره اسلا جان قاد سلاان يي حكمين لان با جيتا marka tusalahan oo kale marka la eego ganacsiga xidmada ama waxan bandhal kale raado sanadku December tii hore qiimaha sokorta saliida daqiiqda شدالك أما عن غطاء نفط أما بترول عن غطاء إنت هس لحد هذا بدأ أيتم مركل سوديو وحه هذا سنين سنعز دولار مشن ديسمبر وحوي يبقول صد دولار وين نور العكس وما لهم بدري أتبدو ما هتصنت هاي إنت هسوي حنكسر جب جبيننا وريسي أنا ولي يلاني أدقالي هن عبدو هابسن عاول أو كسر جندلك سويدن إنت وريسي ملا ميدا كل ميدا واحد يقول دافي